saldhigii ciidamada booliska la dhisay waa la dhameystiray waa la dhisay dugsigii dhexe iyo sare ee deegaanka gubadley labadu mid halkan ku aaday mid halkan waa la dhameystiray deegaanka gubadley ee gobolkani banaadir waxa maanta xariga laga jiray dhismo cusub oo weelanayo kaas oo isku tashi dadweynaha ay u dhiseen dadka ku dhaqan deegaanka munaasabada xarig jirka waxa goobjooga xildhibaana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya odayaal dhaqan siyaasiyiin haween dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka gubadley iyo gudoomiyaha gobolka banaadir ugu horeyntii qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka gubadley ayaa ka hadlay munaasabada xariga looga jiray xarunta cusub ee deegaanka gubadley waxaan ku darayaa degmada nalon xirig jaray intii noo xirig jartay oo gubernatoru ugu horeeya waa ku mahadsan yihiin mahadwaa ka gaarto waxa waaye degmadan meeha iskama imaan islaw ducaale waa ku mahadsan yahay mahadwaa ka gaarto asigaa wax badan noo qabtay reer gubadley dhowr sano ka hor 5 ilaa 4 sano ka hor waxay ahaayeen deegaan mugdiya oo basiiba maantana waa deegaan cabira oo jidadku 15 ilaa 10 ay u dhexeeyaan meel walibana maxayta la mari karo amnigeeduna 100% uu yahay aanu idinka codsanaynaa mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba degmada gubadley waxay ka soo tallowdaan wax badan saldhigii ciidamada booliiska la dhisay waa la dhameystiray waxaa la dhisay dugsigii dhexe iyo sare ee deegaanka gubadley labadu mid halkan ku aaday mid halkan waa la dhameystiray cawadana degmadii baad xariga ka jarteen ilaahay baan idinku dhaariya ma wax badan aan la qaban war wax badan ma qabteen deegaanka gubadley wax badan ma qabteen waxaa dhiman waxaan ka sugaynaa madaxdeena sharaftala dhankiisa senator afcadi oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa sheegay inuu bogaadinayo isku tashiga dadweyne ee ka socda deegaanka gubadley ee gobolka banaadir annagana waxaan ku biirinaynaa insha allah haddii ilaah haddaan ahay siyaasiyiinta in gubadley iyo meelihii kale loogu talagalo inay degmo noqdaan ba degmo loogu dhawaaqo caawa waa habeen aada aad u farax u qurux badan sida ii muuqatana shacabkan waxay diyaar u yihiin in ay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin gobolka banaadir oo ah in ay gubadley degmo noqoto insha allah haddii ilaah iraahdo waana mahadsan tihiin guulaan idiin rajaynaynaa muuqaalkiina iyo sharaftiina iyo sidaas u xilqaanteen waana ku mahadsan tihiin inta ka qayb qaadatay anigu gubadley siday tahay waa ogahay deegaanaan ku ahay wadada ii degan aniguna waa deganahay boosaan ku leahay boosas kalan ku leahay waana deganoo dadka shacabka oo deganaan ka mid ahay waa soo dhoweynaynaa insha allahu haddii ilaah iraahdo sida sharafta leh iyo muuqaalkiina iyo sidaad u muuqatiin waxa aad rabtiina insha allah haddii ilaah iraahdo waxaan ka rajaynaynaa inaad heshiin ilaahay idankiis garabna waa idinku siinaynaa waana idin garab taaganahay gudoomiyaha deegaanka gubadley cabdullaahi kaalibe ayaa uga mahadceliyey mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk iyo maamulka gobolka banaadir ee kala soo qayb galay xarig jarka dhismaha xarunta cusub ee deegaanka gubadley gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir xildhibaanada federaalka sanatarada wasiirada ka soo qaybgalayaasha dhammaan xafladda oo halkan fadhiya qof walba oo halkan fadhiya waxaan ku salaamayaa mansabkiisa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa marti sharafta ka soo qayb gasha xafladdan meelaha dheedheer ka yimiday u yimiday inay caawada xafladdan ay joogaan goobjoog ka noqdaan waxaan leenahay ka soo qaybgalkiina waa ku mahadsan tihiin aad iyo aad aan kugu mahadcelaa intii la dhihi rabay odayaasha hadlayaa noo dhahay waxaan leenahay gogosha meeshaan ka dhacday oo tacsiyadeeda odayaashu ay hilmaameen waxaan leenahay filfiliqa iyo gogol xumada iyo waxa aad aragteen maadaama aad safar dheer usoo gasheen soon ay aheeday lagu bixiyey oo dadka shacabka iyo maamulkooda iskaasha ay ku bixiyeen waxaanan ka tegin oona hilmaamayn maxamed abuukar islaw ducaale xildhibaan maxamed abuukar islaw ducaale oo meeshaan dhismadeeda degmadan inaysaan u qurxanaato qaybta ugu weyn
kaalinta ugu weyn ka qaatay dhisay hirgeliyay een dadaal juhdi iyo dadaal farabadan ku bixiyay asigana waxaan leenahay waa koogna waana mahadsantahay waana kaaga mahadcelinaa dadaalkaaga iyo garab istaagaaga gabagabadiina waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale kaas oo tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay sidii deegaanka Gobolde loo dhameystiri lahaa adeegyada aasaasiga ah ee bulshada u baahan yihiin waa maatintii waa maatintiin runtii waxaan aaminsanahay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadiisa iyo baarlamaankuba haddii ilaahay yiraahdo labadii gool horta dadaba nagala joogo caawa wasiiradina waa nala joogaan baarlamaankina waa nala joogaa annagii ka mas-uulka ahayna gobolka Banaadirna waa idinla joognaa haddii ilaahay yiraahdo caawa fartiintiina waa qaadaynaa haddii ilaahay yiraahdo waana ku guulaysan doonaa waxaan rabnaa marka sidaba islaawgu xildhibaanku jeebkiisa danta guud oo u baray kuwa baasada haysta waxaan leenahay jeebkiina danta guud bara dan gaar waa lagu daalee waxaa soo haray arrinta jidkaa soo harta annaga sidau ka dhawaajinayay saaxiibkay dhowr iyo toban waddo ayaan xarig aan dhagax dhignay qaarna waa dhammaadeen oo xarigaan ka jarnay qaarna waa socdaan shaaricaan jamhuuriyana ayaan dhowdo anaga dhagax dhignay inuu socdaan rabnay midkan ka imaanaya kaysanay soo aadayna waa soo socona haddii ilaah yiraahdo midkan xaliimeeti ka imaanaya ceel cadagelayana haddii ilaah yiraahdo waa ka tashanaynaa waana bilaabaynaa meeshaan aad karakeejig hadda waxaan cunno jidkaa naga sii bixinaayo marka inaan laami ku raaxaysano nagalkeena waa rabnaa marka insha allah iyadaasna dhagaxaan dhigi doonaa waana dhaqaajinaynaa laakiin hal shay aan rabaa aniga ninka inta ka hadlayna waa sheegay aniga waxaan aqaanaa isku tashi shilin dhiib shilin aan dhiibe laba shilin dhiib aan saddex shilin dhiibe afar dhiib aan toban dhiibe waxba kama qabo laakiin xabad dhiibi maayo jeebkayga afkan ka xiraha galuuska ka furi maayo wax dowladda waxay i dhistay keliyaan leeyahay suuragal maahan dowladda xilligaas waa ku tegi doontaa laakiin hadda waxaan rabnaa inaan kaabayaasha dhaqaalaha aan iska kaashanno annaga oo aan wax isku darsanaan rabnaa reer gobolle waxaan rabnaa marka sidaba ay u caaboyihiin ay maaragtay uga horeeyaan dadka kale waxaan ku fiiri doonaan ku tijaabi doonaa waddadaasa idin ku tijaabi doonaa haddii ilaah yiraahdo ma ogoshina waddadaas ku tijaabino waa maasantiin aniguna diyaaraan idiin nahay marka gobolle waxaan leenahay xaruntii degmada waaba xarig jarna caawa idinkaana markhaati ka ah dee sida laga dhawaajinayay meeshii uun banoonga ciyaalka ku dheeli lahaayeen urutashinada dee dowladda si aad bara la dhisay meel kasta waxay wadatay urutashin meel yar oo dadka lagu ciyaaro ilmo ay ku ciyaaraan taasna insha allah waxaan isleeyahay hadda dhul tuugba maysiine iyadana insha allahu waa la baadi goobi doonaa waana ku mahadsantihiin degmadana waxaan leenahay tii barwaaqowda allah ka dhigo nabad waa tahay tii nabdoonteeda daa'imata allah ka dhigo deegaanka gobolle ee gobolka Banaadir waxaa ka socda dhismo iyo horumar kala duwan waxaana hadda bilowday dhismaha wadada xeebta Marti isku xirta Muqdisho iyo gobolada dhexe waxaana dhismaha wadadaasi wada shirkadda Disc Construction Company iyadoona la filayo inay ka faa'iideystaan dadka ku safra inta u dhaxeysa gobolada dhexe iyo Muqdisho wiilkaygiiow hee ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega